somalilan <Sess> oo soo saartay toddoba qodob oo ay shuruud uga dhigtay wadahadal dhexmara dowladda federaalk ee soomaaliya kadib war ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee soomaaliya oo sheegayay inay wadahadal la bilaabi doonaan dowladda somalilan waxaa dhinaca kale dhexdhexaadinaya oo hawshaasi wada qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka ama reer galbeedka oo howlahaasi isku taxallujinaya maxaa laga fili karayaa maxaysa yihiin qodobada haatan ay hordhigtay somalilan dowlada federaalk ee soomaaliya jabhada xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka city oo maanta weeraro culus ka geystay gooba ka mid ah goobihii ay gacanta ku hayeen kooxaha canfarta dagaalo xoogan ayaana halkaasi ka dhacay xogihii ugu dambeeya nagi doona ee naga soo gaadhaya galbeedka gobolkaasi city iyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi etoobiya jawar maxamed oo soo saaray saddex qodob oo uu sheegay in xal looga dhigi karayo guud ahaanba dhibaatooyinka ka taagan deegaanka oromada iyo dalkaasi etoobiya saddexdaasi qodob oo uu hordhigay raiisul wasaare abiy axmed haddii uu fulin waayo maxaa dhici karaya iyo saddexdaasi qodob iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo ay la yaabeen dad fara badan oo guud ahaanba ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisyada ah ee shababka ayaanaegi doona wararkii ugu dambeeye naga soo gaaraya degmadii la xoreeyey ee aadan yabal qodobadaasiyo qodobo kaleo faafaasan ayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib soo dhowaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaray magalada hargeysa ee caasimada somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu markii ugu horeysay ka hadlay wadahadallo ula furo dowlada soomaaliya iyadoo arintan ay habeen hore shaacisay dowladda federaalk ee soomaaliya islamarkaana lagu sheegay guud ahaanba kulanka dhacay villa soomaaliya in dowlada soomaliya ay diyaar u tahay inay wadahadal la furto dowlada somalilan master biixi madaxweynaha somaliland oo qasriga madaxtooyada ee magaalada hargeysa ku qaabilay ergooyinka kala socday dowladaha norway iyo turkiga owadahadalkan fududaynaya ayaa usoo bandhigay toddoba shuruudood oo uu sheegay in haddii la fulinayo oo kaliya ay gogosha wadahadalka tegayaan haddii guud ahaanba ay dowladda soomaaliya arrimahaasi aanay fulin karaynina aanay halkaasi xaadirin shuruudahaas ay soo saartay somalilan ayaa kala ah in loo wada hadlo laba dowladood oo kale isla markaana ay labada dhinacba ku wada qancaan sida ama qaabka ah loo wada hadlayo ee ajendayaasha loo soo dejinayo in <coughs> la helo xal ku dhammaada laba dowladood oo kale madax bannaan in la hirgeliyo dhammaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadalladii hore haddii la doonayo in dib loo bilaabo wadahadallo cusub in la helo nidaam caalami ah oo dhexdhexaadin ah kaasi oo damaanad qaadi kara fulinta qodobada lagu heshiiyo in la helo xoghayn maamusha xogta shirarka xoghayntaasi oo aamin ah dhexdhexaad ah islamarkaana ku sifowday howlkarnimo إن لها حرارة لغدق موه إن تا وضع هذا لدو أي سعودان أيوه إن لو بهن يهي الجندق يحيي خلافك اللي بات دي ناع سلوكا وضع سلو هذا لو الرمحة وذو بداحات كوه إسلام ركعنا وضع هذا لكو نقضوه مت وقتي أيسان و وقتي حديدن كو سودموه سيكس تباه مدحينها سميلا المسبح عبده أيال غيابه إنو مانتا ودورو دل قاسي جيبوتي هل قاس و la filayo inuu ka dhaco is-aragga koowaadee madaxweyne muuse biixi cabdi iyo weliba madaxweynaha jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waana bilowga halka ay ka bilaabanayaan wadahadalada labada dhinac waxaana la filaya in dowlada jabuuti xitaa ay door ka qaadan doonto in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan walow marar farabadan oo iskudaya dowlada jabuuti inay howlahaasi dhex gasho ay eeda badan kala kulantay haddana waxa ay doonaysaa dowlada jabuuti iyo madaxwene ismaaciil cumar geelaba inuu ka odeeyayo howsha <melodicolo> somalilan iyo soomaaliya oo sii balaalanaysa marmar kadambeysana ay labada dhinac sii kala fogaanayaan shuruudahan marka hoos loo eego uu soo dhigay madaxweyne muuse bix cabdi ayaa ah kuwa ku adag dhanka soomaaliya balse waxay u muuqataa in hoos loo daadegi doono oo labada dhinacba ay tanaasul samayn doonaan haddii kale inay adkaan doonto in la wadahadlo oo shuruudaha haatan uu madaxweyne muuse biixi cabdi sheegay oo ah shuruudo loo baahnaa in marka ugu dambaysa ee wadahadalladu qodobada kasoo baxaya ay noqdaan uu soo hormariyey o kadhigay shuruudo guud ahaanba dowladda soomaaliya looga baahan yahay haddii ay dowladda soomaaliya ogoshahay in ay laba dowladood oo kale madax bannaan noqdaan maxaa loo wada hadlayaa maxaase la isugu imanaya ay dad badan isweydiinayaan dhinac kale haddii guud ahaanba ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin inay sidaasi uu dhinac kasta howlihiisa u wato cidiba iskuma timaadeen oo guud ahaanba wadahadalladan lama qabteen qodobada qaar ayaa u muuqda kuwo sii kala fogeynaya labada dhinac oo guud ahaanba dab ku sii shidaya xalkii la raadinayay ee labada dhinac la doonayay in ay gaarhaan dhanka soomaliya waxay rabtaa in ay aragto mar kale somalilan oo la qaadanaysa guud ahaanba soomaaliya midnimo oo kusoo laabataa jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya wixii laysku odran jiray oo dib la ysugu laabto halka somalilan ay doonayso inay noqoto waddan madax bannaan oo mar kale xorriyadiisii iyo guud ahaanba wadannimadiisii dib usoo laabta oo guud ahaanba ay halkaasi uga bilaabato waddan qaramada midoobay ka tirsan labada dhinac halkaasi ay kala taagan yihiin waana guud ahaanba xal aad u adag oo muddo dheer ay labada dhinac wadahadal ka yeesheen balse aanay wax badan oo midho dhalay aanay kasoo bixin waa tahay haatan anigan warka naga soo gaaraya dhanka galbeedka gobolka city waxaay xuguu tilmaamayaan in maanta uu dagaal xooggan ka dhacay galbeedka gobolka city islamarkaanah ay jabhadda difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolka city ay weeraro culus ku qaadeen kooxo canfar iyo axmara oo isku urursanayay meelo ka mid ah deegaanka canfarta ama deegaanadii ay ka qabsadeen dadka soomaaliyeed ee galbeedka gookitdoona inay markale duulaan culus kusoo qaadaan adaga ay gacanta ku hayaan ama guudahaanba ay haatan ka ariminayaan jabhada difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolkaas citialdoonafrt ina deegaano kale oo degmooyin muhiim u ah gobolkaasi ay kusoo duulaan oo ay qabsadaan gkithaatanwaa istaagtay inay ka difaacdo weeraradaasi ay canfartu soo qaadayso xilligan wadata axmaro iyo weliba kooxa faana ka tirsan oo halkaasi isku urursanayay maalmihii lasoo <laughs> dhaafayba waxaa la sheegay in maleeshiyaad ka yimid dhanka deegaanka axmarada ay soo gaadheen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala aagaasi oo aan ka dheerayn degmada daymeed ee uu madaxweyne mustafe magacaabay dhowr bilood ka hor balse ay doonayso camfurtu inay gacanta kudhigto waxaana xogaha qaar an helna y sheegayaan in axmarada iyo canfurtu ay ku heshiiyeen in halkaasi gacanta lagu dhigo islamarkaana markadambe lagu wareejiyo axmarada oo ay halkaasi dad axmara ah ay soo degi doonaan waa sida ay dadka deegaanku nala wadaageen sikasto haataba dagaaladu waxay umuuqdaan kuwo sii xoogaysanayawaxaana haatan sii hurinaya oo guud ahaanba dhibaatada sii kordhinayakooxaha sifano ee ka yimid dhanka deegaanka axmarada kuwaasi oo doonaya oo keliya inay halkaasi dagaalla ka galaan islamarkaana ay dulbalaarsi ka helaan oo odad axmaraa halkaasi lasoo dejiyo canfartuna ay noqoto dadkii lagu duulayay oo canfarta ayaa u yeehatay guud ahaanba kooxaha sifano oo xilligan u muuqda kuwo calooshoodu shaqaystayaala oo doonaya in meel kasta oo qalalaasa iyo dhibaato ay ka taagan tahay dalkaasi etoobiya ayiyagu gacmaha la galaan dhinaca kale hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi itoobiya jawar maxamed ayaa waxaa waduuradda etoobiya ugu baaqay inay xilligan si deg dega ula fadhiisato kooxda oola islamarkaana ay la hadasho oo ay miiskooda xaajoodka la tagto lana soo gebagabeeyo colaadda dhibaatada badan geysatay ee ka jirta gudaha deegaanka oromada sidoo kale waxauu usoo jeediyey rr abi axmed in uu qaado tallaabo kale oo gud ahaanba muujinaysa in ay isu keenayso dadka oromada oo xiigan kale irdhoobay waa sidauu sheegay jawar maxamed wsheegay in oromadu ay ubaahantahay dib u heshiisiyin in loo sameeyo iyoin gudahaanba degaankaasi oromada xoog badan la saaro oo xiligan howlo badan ay qabyo ka yihiin in la bedelo maamulka degaankaasi oromada oo hogaaminayo imamaran in loo baahan yahay in la keeno maamul cusub oo howlaha deegaanka oromada qaban karaya oo badeli karay maamulka haatan ka jira ooku timaamay midaan waxbadan kusoo kordhini guudahaaba xaaladaha kala duwan ee degksrdowadkaetoia abiy amed waana saaxiibka keliya ee uu ku aaminay inuu xilkaasi weyn ka qabto wh gacanyaro katirsana xafiiskiisa kadibna waxa dalacsiiyeygudmadxenha deganka oromada sikastohataba lama filayo in b amed كاسي كبدل دون مدحينا برشا دي حال كو كسي حماده او اي سي عكران تاوروه او كو خسبنان دوناه انو قدهان بيس بدل كو سميو كاسي او رمضه او حي لغان للي علي عيا ندهرا ديو ايو دي اللي شده حوغان او كادا عيد ديگان كاسي داد فرابدان نا غلافتاي نرشودا بليه اي قدهان با بريه اي او اي دغال لحوغان اي كاسو عدين كاسي اخيرتا اشرفت ليه ودن غلاسو عطو وطنية كولانتي دنبي نبت